بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وبرنامج كده تحاول انه اكو برا اونلاين حسابته ميل كستي جوب كستو جوجتو وبرنامج نرده اوغو فودين اني اقونت اني كفايديستان ان وي وحن كودا جيد كو غودا جينا كيبك كويشنسكي المربه سدا يردو خو فهميان يعني سين وحو فودين كان ان شاء الله ديكو دالينا ان كون هو كوسي دي منو يسريس مي هدي لهي او غلاو انا خالص ان اكس كيوبي على 7 اكس سكوير plus 14 اكس plus 8 equal over حسنا لما ميرود بين هدو اودو صارينا اردو وحين اودو صارينا تبيح ذا اودن بيسا وكو ايه تبيح ذا نحي بابا كتوغا وضط لما ذا تبيح ذا بين اد اودو صارينا وحين نو باني لما ذا نمبر ملكا فاكشن كين هو كويبك ارتو ينين بودين ما دام كويبك جاي صدح فاليوبة اللي نقرب ملكا صدح قيمة يوبة اللي نقرب ملكا waxaan u baahanahay marka tiro marka saddex jeer isku dhufto ay idin siisa marka la isu geeyo ama la kala gooyay in siisa 7 siisa marka waxaan sameeyna isirida waxaan qoraynaa ma garanaysaa ay idin dhamaan qoraynaa ay maxay na siyaa tii isiridiisa 1 by 0 oo 2 by 0 oo dhalaan qaybsama oo 4 by 0 oo isaga leftarkiisa isirisku horta halkii ku eegnaa halkii inaan hawl kale gelin synthetic division isticmaalay hab dheerna aan isticmaal slow diffusion channel isticmaal waxaan sameynaynaa saddexda afarta ay siree u leeyahay ay dhuma kala soo leexbaxna ay kan ku horeynaa maxaan doonaynaa sabab in doonaynaa ay kan 7 kiu ka weynaada bay soo leave it markay isaga iska dayay markaa sidoo kale saddexdan kale loo baahna saddexda kale hadii marka la isku geeyo ay 7 nasiya marka la isku dhuftana ay 8 nasiyaan waa saddexda isiree saxda ay soo baxay okay 1 2 gay ah oo 3 3 4 gay waa 7 7 kuma haysanna 1 times 2 waa 2 2 na 4 ku dhufo 8 kuma haysanna marka maxay noo soo baxaya halkan arday waxa noo soo baxaya imika solution kuma haysanna x mar wax soo baxsa 2 mar wax soo baxsa 4 marna 1 bay soo baxsa laakiin kuwan wax weeyaan waa fairski kan maxay noqday marka x plus 1 times x plus 2 times x plus 4 equals 0 bay noqday مركن نقار سيرو لكيسي واحد هذا نقص باس 1 equals 0 then x تو محل مكين وريشنا ما نسوم بينوصل بحيسا or كان x plus 2 equals 0 ده ده ما كين وريشنا ما نوصل بحيسا مكا and 0 ما نسوم بيسا نوصل بحيسا كان واحد هذا x plus 4 x plus 4 equals 0 ده نين نقص وريش سوم نفر نقول ما يسنا والله من مكان or بين نورنا x واحد لاكت هاي 4 كم كين وريشنا ما نسوم بينوصل بحيسا saddexdan isir ee marka hore aynu helay markii aynu soo yeeshay galna calaamadii bay bedelayaan saddexdan hadda wax ma loon doonaa waxa soo baxay meel loon doonaa minus 1 kana minus 2 iyo minus 4 saddexdii soo yeeshay saasan ku haysanaa hadda kid marka wixii form ka u qormay naga yeelay in qaabka uu isiriyo sanbad uu shaqeynayo sanaa ka fudud ardayda een habada b hadayno insha Allah ka shaqeyno habada b waxaan haysanaa x cubic minus 4 x square plus 5 x minus 2 equals 0 baan haysana isna waxaan u baahanahay inaan sidii uga shaqeyno kana uga shaqeyno labada aynu awoodo saarna iyo calaamada ardayow waa tibixda u dambeysa iyo taa dhexweyn labadaas in awoodo saarna maxaynu u baahanahay hadaba labada saddex waa mesh power ku waatay saddex qiimeyo bay noo soo baxay een tirada marka saddex jeer nambarada marka saddex jeer la isku dhufto minus 2 nasiya marka la isu geeyo meel kala gooyin minus 4 nasiya kuwani waa sum iyagu iyaga maxaa laga doonayaa sum ama difference baa laga rabaa eeda kan u dambeyna maxaa laga doonayaa baro dhagii baa laga doonayaa oo waxaan rabnaa saddexda marka la isku dhufto nasiyinta marka la isu geeyo minus 4 nasiya isirida 2 kaal ay qoran Cabdiraxmaan isirida 2 isirida 2 waxa weeye waa 1 iyo 2 bas 2 waa tiro mutaxan tu ma damu tiro mutaxan laba isir buulay aqabada ni horti hadaba ma aqabada in horti wax weyn 2 ugu laba isiro kaliya buu leeyahay waa tiro mutaxan inaga ma xarna saddex isir bay noqonaa hadaba saddexdii isir markaaba meesha waxaan ka fahmaynaa inuu mid laba jeer soo noqdo ama 2 ga laba jeer soo noqdo ama 1 ka laba jeer soo noqdo aynu 1 ka laba jeer soo celin marka aynu iska miisaana marka ay tahayna shaqo kale gelin badii en halkan maxay noo minus halkan maxay noo minus saddexda minus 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 inga miisaana daba shaqo minus 1 iyo minus 2 minus 1 iyo minus 1 waa minus 2 minus 3 iyo minus 2 isugu minus 4 maasha Allah minus 4 kuwa kuwa soo baxayso
isku dhufo saddexdeeda oo y minus 2 na siiya. Maxaa la dhanaya? Minus times minus waa balas. Minus 1 times minus waa balas 1 de. Balas 1 na minus 2 ku dhufo. Saddexda isire macquulka marka maxay noqonayaan? Waa labadaas oo isku mid oo minus 1 iyo minus 1 iyo minus 2. Imkana waa halka laga geelin. Select ma inuu sinaa solution marka saddexda qiimeeyo waxa haysana. Laakiin calaamada beddel miyeeti. Oo maxay u dhahna? X equal balas 1 maynu dhahna. Or X equal balas 1 kale. Or X equal 2. Marka waa maxay? Waxay noo soo baxay 1 twice bay noo soo baxay. Solution sadkeenu wuxuu noqday. Ardayo, solution sadkeenu wuxuu noqday. 1 twice. 1 twice. Or X equal 2. 1 kilo laba jeer soo noqday oo repeat truths noqday. Iyo 2 bay noo soo baxay. Kuwa cabbadaha noocaas oo kale marka waxaa la doonayaa inaad calaamadu beddeshaan marka saddexdii isir heshaan isirka calaamadu beddelaya hadduu markii soo hore minus ah balas buu noqonayaa hadduu markii hore balas ahaa minus buu noqonayaa halkaas waxaan filayaa ardayda imi kuwa jecay necebyihin su-aalaha dhaadheer habkaa yara gaaban bay idin fiican baa jecla inaad ka shaqaysan hadii la yidhaahdo intaynu xiisada xigta kulmi doono waa maxamuud cali aadan idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.